tababarkani ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Axmed Cabdi Nuur waxana ka qayb galay tababarkani qaar ka mid ah isku duwayaasha gobolada Soomaaliland ee wasaaradda xanaanada xoolaha xubna ka socday wasaaradaha deegaanka xanaanada xoolaha beeraha wasaaradda qorsheynta warfaafinta shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubna kale oo lagu casuumay tababarkaasi si ay doodahooda iyo afkaarahooda uga dhiibtaan intii uu socday tababarkaasi waxaa sidoo kale madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda GIZ tababarkani ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saarayay nidaamka ugu habboon ee loogu gurman karo xoolaha Soomaaliland xilliga abaaraha iyo la soo gudboonaato waxaa tababarkaasi si kaashaday wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo sidoo kale hay-adda GIZ Dr. Axmed Cabdi Nuur agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa sharaxay ahamiyadda tababarkani u leeyahay waxaanu yiri tababarkan waa tababar laga yaabo dad badan oo halka jooga noociisa inuu ku cusub yahay macnihiisuna waxa weeye daryeelka ama gargaarka loo fidiyo xoolaha waqtiga adag waqtiga lagu jiro xaalad adag sida abaaraha daadadka cudurrada xaaladaha noocaas ee u baahan adeega degdega in loo fidiyo xoolaha ayuu ku saabsan yahay siyaabaha kala duwan waxaynu ognahay inaynu nahay dad mar walba u nugul xaaladaha degdega ah duruufaha waddankeenna iyo xaaladiisu sida ay tahay gaar ahaana abaaraha iyo cudurrada iyo markay yimaadaan daadadka iyo sidaas darteed abaartii ugu dambeysay hadda aynu joognay waad ogeydeen gobolka gobollada ugu bareeya oo abaartu ugu darayd xoolihii laga soo daadgureeyey lagu badbaadiyey galbeed ama xoolihii xaggaa jooga ee cawska looga gureeyey galbeedka ee baabuurta loogu dirayay xaggaas iyo biyo dhaamiskii iyo waxaasay noogeyn waqtiga cuduradu yimaadaan iyadana saasi la-eg waxaa si fiican halka inoo jooga qoraallada xataa ku saabsan ninkii wax ka diyaariyo khabiira oo tiim oo halka taagan madaxa mashruuca xoolaha gurmadka xilliga abaaraha ee hay-adda GIZ Mrs. Carola ayaa dhankeeda ka waayay warantay marxaladaha uu soo maray intii tababarkani iyo waxyaabihii ayaa ka waayay warantay xaaladaha uu soo maray tababarkani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay waxaanay tiri Today we initiated this workshop because we still have a repeating problem with the current and maybe new upcoming droughts. We all know that a big number of animals, numbers are given, were given around 70-80% of the animals died. And most likely this will happen again. Our observation is that the way how people are prepared for this or prepare themselves is a bit lacking. There is space for improvement. Lacks this livestock emergency guidelines and standards, and to discuss how far lacks could be an opportunity to be used by Somaliland in order to reduce the losses of the next drought and in order to come up with good concerted actions for the benefit of livestock holders. Qaar ka mid ah isku duwayaasha gobolada wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa dhankooda soo dhaweeyay mashruucani tababarkani ayaa muddadii uu socday ayaa waxaa bixinayay khabiir ku takhasusay gurmadka xoolaha xilliga abaaraha iyo xaaladaha adag waxaana tababarkaasi ka faa'iideystay xubnaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ka socday iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madaxdi lagu casuumay tababarkaasi